ماشي واحنا جبنا نكاح المليار الودوية مخايد واي تسوى حواي فمل إيه أصحاب بس مرد واي ماني شانا اسكا عدونا مرد إن شاء الله وادي نسوى حيرك صدوة نكاح إن شاء الله نبس على جايز. جزاك الله بارك الله بارك الله بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله. أروسك اللهم بلي كين كين انت الى وريج ادري المربي ادون انت سعلي أدريسه. السلام عليكم guys كسودوي channel كايو فيديو عصب today is the big day.
Hey, Kulida, we sugi se mosa aneg bu sugi ne. I'm so excited, guys. Video ga nadin la badaygo. Sa idin ka balan qaadi. So, maanta ahad waaye. Arooski waaye. Aya. Abdul Qadir ay la socday meeshaan. And yeah, guys, mar dhawaa soo kacnay. Waxa waa hadda shan saac u dhawday oo mu saddex saac amna kacay. And stress ku badan yahay maanta. Sa ogtihiin. And hadda aan soo baxnay aniga Abdul Qadir. Wiilshin dana soo raacnay ahayd like labadeen nin kale waa kicin waay. And waxa u soconaa keegi arooska inaan soo qaadno oo hoolka aan geyno. Yeah. أفرتين نسرعني إهد لكن ما كاسوا كي عموي مركل لبذينا أقمار تمين وآذينا I hope إنا كي كاسيت ما أنت جيجونين because وانا الجيجونين أنا أنا Are you ready for this عموال? Let's go! My God guys ووقتي ما هاي حدا لكن إن شاء الله step by step ما أنت سأيدي كبالا قاعد وحول بنيسو قلنا Let's go guys نلصعود okay I mean جوي جن معاموي ما أنت وكيالكا قش مغالكا كحركي you know it's going to be a beautiful day yeah see you guys hi guys مات مي step step انا ادوك صدو واني بلان قادل look guys كيكا روسكا ونا I cannot believe it's so cute عدو قادرا انت لو قلنا كيكا انو الالي كيكا دبني تسكر guys بس فيديو واني اتسو هلو مركي واحدا لسكو اديو you know نكانا كيكا اسكرو ايه yeah keega arooska inaan lagu aminay kaad magaalada ku bixigana keega niyo mal dhumana let's go guys waa diyaar sanahay wara keega suum xirniyo war ma haysidee maanta kale wallahi aniga keega naga dhiganaya cadaas printi gay soo hada keega waa qaadina waxa geeyna hoolka arooska ee iiga talaajid gelinayo and then hool kale tan oo taal so yeah so guys hol ka aroos ka imaade hadda cake baa ku ifoola talaajada gelna haqeelno baa ku kamso dhamin yeah marka keega aan ka cabsano ay qaado wiisa like alaatani dulays way I don't wanna mess up you know so talaajada gelna hadda lix saac le way arooska wuxuu bilaabanaa 6 PM marka intaas inta talaajadu ku jira aan xilkeeda iska wareejina keegan yeah and then guriga aan qana alaab kala ii dhiman ina soo qaadno oo hoolkeeno yaa hoolkan hadhow aad soo markii la wada diyaariyo wax walba still had shaqo ku socota sharxaad umleyna so nala socdo maanta mayna kana guys guriga had kasoo dhamaanay guriga markii imaad waa quraacani adan mar labaad la bixiraba baawurka alaaba la rarooya basically waa guurooda so alaabtiin waxaan qaadanayaa waxa waa because hotelka en hoolka arooska lagu dhigo iyo guriga way kala dheerihiin صدق دقيقة عمل إسكو جرانا باور إيه مركا وحان سمي إيه نهوتيل لان كريسيني أو أودو ميشا ميشا ألاب تلان لقينا ميشا لسك ديارنا ميشا لقم بحا سو قرشا ساسواي مركا هاد دو حان سكو ديونا ألاب تلان إنا هالمرقادنا أو تيل قينا يهولكا سي مرلباد لو سو نغاني بكا سواك ديارنا هاي That's what we're trying to do ويلش واقوان ألابال سو بدا marka hawsha mid sahlan boorsooyinkii mujiji safar ama safar dharkii kullu bisan leen qofol dharkii kullu bisan la kaliis ama hamburgis ama suudkiis hal kursi uu qaatay guys can you believe that walida sidday meeshaana waa buuxa ma ogi meeshii dadka koraayaan and by the way baawur kale laba baawur kale taso kriisina hada kan ana wato oo wal soo jaari labadeenii weeyaalaan imid labaad oo walaashi soo jaartay laakiin afar baawur oo saanku haysana xaaladan saani maruusa yes wiilish waa kuwan hay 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 baawurka maxaa laga dhigay suuda meesha waxaa laga dhigay wax kale kursiga kaliis la saaray ay hadhow arki doontay waxa la soo suureyno iyo caji waa kana soo kala wareersan waxaa ku kacay injirta ku kacay injirta inta baa la gelin rawaad I have no idea wixii galay gali saax kor xataa ku xirxir marri ina soo noqdo leebis agas biyan koray hada nikkelna waa kana uu soo guurooya I have no idea baawur ka soo buuxa macal kuraasta wax saareen waa kana wiilow soo socotaa is diyaar aan hayaa aad macnaa ee waxa aad dhameyn miisan diyaarnuna oo macnaan macnaan kiis warda sameys ee kabla isla wada sameeyeen guys you cannot believe meesha sid qurxan yahay had mar weyn aan igu dhaco biga shaqada wiilow socotaa waxa wal markii la diyaariyo waxa rabaa inaan hal mar nitus toos you know
this is the place. ماشي افكار واه كتير قال لي اسال باب كيس اكلوني لحد ما واكنا جايز اوتيل كيمان هدا هذا فينا سارنينا ونسوق رياضه قرن السوق معني غلط يو ثانك يو هاي هاي را انت ما تو ساوند جيسن را بوكا تو سيرا با تو سام راس ماتا راس ماتا يا كابي كنت انت صوره دهتا هاي انت ده اسل برين سان يو هذا مت ما كنت ساعدك مش اسل بيس ما هنا اوكي هنا لو فانو يا راس دواتنا انا اصلا ده بس ده حد يعني دي وراح ده سيحن قبل راس ده هداك ده عن سيحن اوتيل والله يا breakfast available what an excellent menu كان او عرب دير يا نقول بس كانوا نو عيبينا just go 318 ما كان اقول كين او هاي جايز وا كان اوتيل كا فرهين وا كدا سو حدا سو قلني وي دونت هاف تايم حجابه لا هدو بدو سكت ساعة خفتي وردة ويرفن تاي سو هدو اني تساعة شاء الله مشكلة كثيرة نيفر مايند فوني هنا وا كان اي مين عدول فوني اكو يا لك عالي سكالكي عينيو right here let me see tomorrow hong kong this is air dryer what are you talking about so guys oh I'm back waxaan maam hotel ku sharxuna hadda shaqanka qabaneena aroos ka soo socod mar dhaw sawir la qaadira nala socda si local kiina hotel fiirsada ya هاي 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 عبد اللي برايت تو بي واو ابو بعزه وراي او ماي جاد كان عبد اللي اي كان ويت او تاش وانت انا اقارك ترى ورا اثير شطل ما يستعد نافع انا عاد سان قادرين يو نيد تو جيت يور اس يا فرانتك مع السوبر من لجينو يا جيف مي ذا رينج قشو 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 واو عبد القادر سينجيجت كونجراتيليشن باوي so guys waxa ay soo dhawayna meesha aroos ta meesha soo dhawayna leh waxa waxa loo qaadi lahay bright to be yo nice I like it meesha nambarka local kicin raba way soo socotaa dad loo soo libisooyaa niman kan saani u fadhiyaan hees dar aroos ku soo socotaa wow ho sida DJ DJ guys sida aroos soo socotaa kashif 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 raba gabdi camera na soo socdaan guys so ana iyo naga tani waa tuug buufna oo nacbaane raba camera qaal qaal camera aniga ne woo ma qor ma roosi ee guri iyo ka afda sana ku nacbaane markii walaala okay waa kula socdaa DJ neti waa isku qasay basic la waxa leel rabaa in isku dhex jiraan okay love choice alle da amina sa isku raacsiisi amina san ku soo raacid vertical ama horizontal na soo raacid white is of the issue no isku dhigila ba white exactly sas yo hotel bashur malik kala ma istaqna ana kala ma ist hado an it's a final look at the high view de la process ku soo raacid trust the process yeah guys 5 waxa way hada waxa way 5:15 arooska waxa invitation ku qornay 6 o'clock inuu bilaabnaayo partition da hayo muleeni na isku diyaarnaayeen oo mees ku aadayeen no that was Ben's eye so marti de Ben ushay so maalm Ben ushay so guys so show isku daba socotaa nin dalal kan I don't know the anyway hatta soo dhigi hotel kan jooga aroos diya socdaa so wadooya
What do you mean? Visa di dalbozu? Address kaya mukusi gili kere. Ana hoshe do visa asku. Okay. Okay, but guys, hello is arkena. Because yes, arosu do haloso wada. Because di sabrada ke qadala hain kore saarengin. Ada meshe si sabruin aqurhani. Oh god, meshe na dua el mami. Ma unna kana dua ni so dua meshe sa kedigna aqurhani. So yeah, guys, see you later. Man, step keni debi. Anyway, ada mikana mat ku oranai. Misla haden. ورني واب دالنا بحاروس أنا أنا جواب ساس إيه واب دالنا already وأورى anyway مش عنده هذا الدق قادنا هنا قبل أوجير بوتيلك يا مركا بعد هول كنا anyway واللي مع معانك ما مسمينا أنا كان لبسوا ويل شينا هل ساعة كله وذا guys oh my god I don't know وقتك بلعبنا حفل دانيتي بس هذا هل ساعة شان دقيقة كلمة ان شاء الله خير بكل ما نسى نلصق